وفتي هو قامنا يا مدحنا كحجين كجمهورية سومالان عبد الرحمن عبد الله إسماعيل سيلعي أيا ما أنت وح وسفر شقو كوي من مجال ده بورا ما حرنتها قبل كأوضل أنت وشو جاي وفتي هو قامنا يا مدحنا كحجين كجمهورية سومالان يا حبني كلي لا سعودي وح السعودال صين دندن يا كورمارد باي كت جين شركة بيها مجال ده وقي بس شابة وحنا وجوهرنا الكاسكة هلا استمر كان وفتي هو جور بحيي مسؤولين تسرسرة شركة شابة وحنا كده واجيان تاك كلبيت لبا أو دادير ولا هاي لا لبا كلا يو بات سمسو إمكرا سمر كاتي إس دي في هذه لا يا أفر إل ولا أفر توي دادير يين لوجو صحرا تكلم لو باي يم كتير بفكر تاين لكن هي وحوي سيد متى دادير بورنا يلو هي لا إنت أنا و شابا ما ملك هذا معاونة الدولة ده ونما سجنو إن ها تهايدا ونما سجنو إنت هو حبر برصعدا تهايدا يبقى بربر صعد هذه آد ما نقوم هذا علينا إنه سرد بيها إيوه إس دي إف مشروع هرمرينتا سومالي لان ده يقضى أي نسيسي هذه آد ما نقوم هذا علينا إنه وحين نرد منا إن شاء الله تعالى وضن كأيان لقبنا إنت يدوان كدوني دونا إن شاء الله تعالى إن هدي أن هاي شابة ما ننفري سنين على عبت سيدي أن نقود ديارين لهين قوبتن أنجوغنو أو شابة دياري سي هدي دسمت هاي haddii agabka barkii tahay haddii aan garada tahay muddo laba bilood aan ku diyaarinay inaan ku dhameystirno markay alaabta dikada dimiday kuma marka taasi hawl yar maaha waxa alaabta kamida saddexda matoor ee waaweyn ee dhinaca shishe waxay la socdaan mudan madaxweyne mashruuc ay ku jiraan saddexdan anaga iska leh kan iyo kan iyo kan iyo kan shaaba ayaa iska leh annaga ma aragtaana oo dhawaan baan soo alaabta halkan taali dhamaantii 72 container oo noocii dhaadheera ee magaranaysan 40kii ayaan meesha ku rugnay kaashaaba uma hayna 62 ka kalaba waa mashruuc ay SDF weeye sida darteed insha Allah taala anagu ma fadhino imika anagu kuma noogayn laakiin shir baan ku jiray sidii muddada xagan biyuhu ka socdaan ama sanad bay qaadan ama labay qaadan isaguna dhankaasi waxaa ka hadlay isku dayo wasaaradda biyaha ee gobolka Awdal runtii waxa maanta farxadno ah in laba mashruuc bidna intii si badan ay tibiday mashruucii galbeedka biyaha laga soo xiliyay oo UNICEF iyo SDF ay iska kaashadeen UNICEF ay qoday ceelashii biyaha ee galbeedka UNICEF baa noo qoday mashruuca horumarinta Soomaaliland SDFna waxa uu diyaar gareeyay lacag 2 milyan iyo dheeraad ah oo lagu soo iibiyey qalab mashruuca galbeedka 80% qalabkiisii buu noo yibday waana la dhigay doonaa waxaa jirta in haddada aad loo timaadeen aan kood hadlaynay ceelashii bariga oo ina aan doonaynay in inta mashruucaasi loo socdo laba ceel oo bariga looga qodnaana aan ku soo xidhiidino magaalada inta aan sugay mashruuca la jirsi baan nagala shaqaynaysaa gabagabadiisii baan loo fadhiyay ugu dambeyntii isaguna waxa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland injineer Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seelici isaguna uga mahadnaqay shirkadda shaaba ee biyaha magaalada u qaybisa qaabka ay wax u wado runtiina waan qirayaa dadku si khalad bay ka fahamsan yihiin heshiiska horta shirkadda iyo xukuumadda ay gashay waxa ahayd waxa la yiraahdaa private management inay shirkaddu maamusho biyaha biyaha maamulkaasi waxa weyn ka adkaato inay dayac tirto qalabka shaqaynayay kolku dhamaad dib u soo iibiso shaqaalaha iyo adeega iyo maintenance-ka ahayd laakiin wixii maalgelin iyo fidina xukuumadda maruba ka mas'uula laakiin tiina waxaad moodaa markay iyagoo dawladda Italkeeda og iyadoo ogtahay in hay'aduhu dib u dhac badan ku yimaadaan mar walba waxay ku dadaalaan shaqayn lahayn ama maalgelin lahayn ayay ku dadaalaan waxay u dadaalaan inay markaa kooki xaaladu ku adkaato ama hay'adii dib u dhacdo ama dhaqaalihii dawladda soo gaari kari waayo inay lacagtoodii dib u geliyaan runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waxaa laga yaabaa inay sanadihii horeysay ee biyuhu ay wanaagsanaayeen shirkaddu inay markaa wixii bariga loo qariray inay heli jirtay laakiin maanta wixii wax u dhoomidna ma hesho sababta wax u heli weyday saa uu sheegay dhammaasha hadii 300 kun loo baahdo oo 100 ka tol helo 100 ka tol dib ugu weyno
يوقف دراني شكلهان سي عيني ده مدام مش هاي فديان وهذا اللي جسوا جيو دين تكوان كيف فدي أو بي اللي جسوا يورا كر مايو لعك تي دولت هوسا بأبكار كله جيني يعال كار كله قدو جيو حكومة ده كسوا يا دولة هذا ده سرقال من نقاش بسيط بعد يا سارح الشركة ده كده مقالة دي بورما بي هذي لمودي إن بي لا ده هاي مرك بي نقدم بي سارح أو دمادي yaan qaybtii dhamuug iyo dadka waa wada garanaya maanta ilaa madaxweynuhu taa uu garanaya madaxweynaha Soomaaliland ninkii waxa ka dhiganay amuud wuxuu garanaya biya dhamuugada banaanka yaalo orday uu garanaya imikana waxay gaadhey in ceelashii la qoday lixda kambitir ay gureen oo biya jirin tii waxa keentay in la deelo ordo oo xukuumadahan aad dadaalno oo dibadda mashruuc aan ku darnay 2 milyan in ka badan waa Imran Hussein Aadan telefishanka caalamiga Star TV Borama.